ciidamada dowladdu oo taabacsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay holgal ka dhana ala shabaab ay ku qaadeen deegaan hoos yimaada degmada Bardaale ee gobolka Bay iyo deegaanka Goofgaduud Buure inta u dhaxeysa waxana holgalkaasi ay ku sameeyeen sarmaan dheer baagay horgooylo hareere jeefa jeero guray sariirto iyo deegaan kale oo guud ahaanba u dhaxaya deegaanka Goofgaduud iyo degmada Bardaale ee gobolka Bay holgalka ayaa waxa uu ahaa mid lagu baadagoobay haraadiga ala shabaab ee ku harsan deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan inta u dhaxeysa deegaanka Goofgaduud iyo degmada Bardaale muddadii ay holgalka ku jireen ayaa qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dulmadiid oo la hadlay TV-ga caalamiga Star TV waxa ay sheegeen in aysan marnaba ka xari doonin ala shabaab isla markaana meel kasta ay la gali doonaan sidii looga dulqaadi lahaa dadyowga ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ala shabaab oo dhibaatooyin aad u baahsan ku hayo siisan araga haytan holgalka jirna oo la ka baacsado ashaade li dirirka ala shabaab ilaahay ka maasan adawgeey jabay ankara 40 km la tuumka jir ilaahay idin shay uni aakhiran baana masiyo aakhiran baayan oo ilaahay er abadan ku wadan anti ilaahay noo oofsado muslimiinta ma ila raayisa adawgaan ka duuli gaalay muslim ma shal basadaane akta mariyo masajidka akta mariyo kaniisada ka daro gaalay muslim in shal biyan oo ilaahay robna wad ma jiifadaan baagan an dirowna may baana miyo ilaahay intoo bishaana waxaan nahay ciidamada dulmadiid go'aansaday inay cadaw ilaahay kaba hadla gashadaan bar alla bartay joogaana fariisinta inay ku weeraraan diyaar u ah habeen iyo maalin u taagan baan nahay dawladda Soomaaliya kulay inay garabna siisaan aad macnahayaan aan muxuu ayaan yaan ka rajaynaynaa marka insha Allah tacala xalbi baan ku jirnaa waad artaan de safaatka naga muuqdo dhibka naga muuqdo kulay dawladda Soomaaliya waxa ugu baaqan inay garabna siiyaan rasaasna siiyaan noolana siiyaan ciidana siiyaan halkan kan ay barka barka ka wanaay kan ay garab gashaan uu seefaa shacabka Soomaaliyeed may buu kidarna baasiga oo nay ururka gumaad gumada Soomaaliyeed ka dirna weelgalka wiliisooda masuurin 40 km oo dawladda federaalka iyo dawladda goboleedka oo marka badmay baan ka baaqane ciidamada dulmadiid inay garab la sii walaay rasaase dadkan ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed waxa ay noloshoodii ay ku tiirsan tahay beeraha iyo xoolaha nool xilligan ayaa la joogaa xilligii dalaqii beeraha uu soo go'i lahaa xilliyadan ala shabaab waxa ay ka qaadeen dadka beeraleyda ah zakawaad oo aan meelna saaranayn isla markaana lagu dhibaateynayo dadka masaakiinta ah taas waxaa diiday ciidamada dulmadiid oo guntiga dheesha isaga dhigay isla markaana sheegay in dadkana si nabad ah ay ku seexan doonaan isla markaana ay u xurayaan naftoodii iyo maalkoodii sidii dadkoodii nabad ay ugu naaloon lahaayeen holgalkan ayaa waxa ay sheegeen ciidamada dulmadiid in ay wadi doonaan in muddo ilaa iyo laga ciribtiro ala shabaab xasan cali daawud xasan sheelare tv ga caalamiga star tv degmada bardaale gobolka bay